taariikhda soomaalida south africa muddo intee leg bay dib ugu noqonaysaa? Taariikhda soomaalida south africa haddii dib loo eego, soomaalidii ugu horreysay ee taariikha ama akaifka laga heli karo ee koonfur afrika waxay dalka yimaadeen 1896, waana xilligii dahabka iyo diamondka dalkani laga helay. waxaan imika la joogaa maxamed jaamac colow iyo ismaaciil jaamac colow, waa laba nin oo walaalaa, waxay ka tirsan yihiin qoys aad iyo aada u ballaaran oo imika ilaa 200 qof lay sheegay inay gaadhayaan oo soomaali ka soo jeeda. According to the history that my mother explained to us was that my father was from Yemen. He came from Aden. That time it was Aden, now it's Yemen. Right. And then he was actually from the tribe of the Habral Owa, which was Ishaq. Dalxaqiiqan halkan aan joogno masaajidkan, markii aan imid waddanka waxaa la ii sheegay 40 sano ka hor inay 200 oo Soomaalidii hore ay ku tukan jireen. bisha November ee sanadkii aynu kasoo gudubnay ee 2018 ayaa dukaankan imikan dhex jooga waxaa lagu dilay 2 dhalinyaro ah oo Soomaaliya oo ka mid ahaa dadkii dukaankan haystay. Muuminna halkaas baan ugu imaanay meydkiisa, yarka kalena guriga kiilku ku jiray gudaha ku jiray. bisha dadka Bushmanka loo yaqaan gobolka iyagu iska leh. Naam. Dhaqankoodu siduu yahay? Waa dad aad u dhaqan wanaagsan. Dadku isma dhexgalaan. Generationkii hore ee magaalada ka soo galayna dhaqamo badan oo Soomaalidu iskaga mid yihiin ay jirtaan. Maxaa ka mid ah? Sida fadhi ku dirarka oo kale. Inta meel isku yimaadaan howlo aanan ayaga qusayn. Maanta oran Cabdisalaam bay ka sheekeynayaan. Ninkii Cabdisalaam ah London oo ka yimaaday. waxaa yaalla gaawe, waxaa yaallo maxaan dhiraahdaa xaaqintii, barkamadii, babiskii, xataa cmaamata arkeysa waa la yaabaysa. Cmaamataas waxaa waa tii suureyda lagu dhiibi jira lagu soo duulen gabar ma gadan kartid marka gabadha soo doonato in adiga soxogaa soo haysaa.